waxaan soo noqonaya xalayto waxaan kullaba filin baan tv baan daawaday baad walba baan daawan jirin tvyada xalayto xuga rabay magarbaaye waxay soo kiciyeen maanta wax weeye waxaan dhegaystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska somaliland loo dhiibay oo tv ka hadlay oo shir shaleed qabtay runtii markuu arkay siduu u hadlayay tirtir fadfu tirtirfanayay markaan arkay waxaan isi tul xaggeed joogtaa wuxuu yihi mudaharaad lama ogolaa sharciga aan ogolayn la yaabi baayo dee sharciga uu ku cusubiyo boliiska iyo sharcigiisa mu akhriyin iyo mudaharaadku wax loo badiyo loo maro mu akhriyin in militari buu haya sharcita lasoo qabto la keen waxyaabaha dhibaatooyinkay jireen institution dhismaha inaan ogolayn institution walba dadkii garanayo joogeynu cid kale keenayna kii joogeynu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir kuxigeenka iyo agaasimaha inu mar wada bedelaa ilaa wasiir daaxaadkii inu ka dhignay political oo aan habboonayn way siduu u dhaadanayay ulahaa lama qaban karo lama iman maayo annaga qabanayna waan aad iyo aad baan mar kasta eega maadaama ay cayn kaa tahay waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay wasaaradda arrimaha guduhu waxay tiri mar lama ogola maadaama amarkaa inagu aynu fulinayno cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaasee qalalaasaa waynu ka hortegaynaa gacmaha adagna waynu ku qaban